qaar ka mid ah xildhibaanada golaha gurtay ee Soomaaliland ayaa maanta shir saxaafadeed waxay ku qabteen hotel xaraf ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ku cambaareen xadhigga lagula kacay odayaasha iyo weliba cuqaasha beelaweynta garxajis. Sidoo kale waxay sheegeen xildhibaanadanu in shirka lagu qabanayo buurta Gacnibax uu yahay mid lagu joogtoonayo amniga iyo weliba horumarka Soomaaliland. Haddii wanaag doonaysa dowladdu oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo dagaalka gudaha iyo karaqma ku adkaata, haddii doonayso shirkaa faraha kala baxdo, shirkaa wanaagiisa madaxa xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta arrinkaas oo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana imika deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir garxajis intuu isugu tago odhan iyo Soomaaliland ha lagu xidhayo, afartan sanaanu adeer usoo dagaalamayni. Wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Caloosha laga soo dii 11 qodob baa caloosha lay soo tolay. Waxaa lagu soo ray cigaal buu ka socdaa baa ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay adeer nin halkaa iska wareegeysanayay oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Itoobiya tegaya kolla cadiya mid maayo koonfur baanu qabanayaa lahaa. Maanta uma talinaya Soomaaliland inamadaasi waxay ku xidhan yihiin cidda ma matiro annagaa leh, cidda ma matiro qoyskiisa walaalaha Sultaan ahayn maanta. In Cabdiqaadir qoyskiisa inaanu ahayn waa qaladan. Ninkan aabihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhali baan bal kan intuu ii tirid waa kan suuqan ku yaalla Hargeysa heerkaasay gaadhay. Maantana heerkaasaynu joognaa, ilaahay mahadii baanu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhinkadooyay iska xidxidhine shirkaa wax ay ka tabanayleeda way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Soomaalilayn maanta nin burburinaya oo le hala burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro. Waxaan ogeen dhallinyarada iyadii badda ku dhammaatay ee mustaqbal xumada ka yaacday mid labaad la abuuri maayo. Iyadu waxaan leeyahay iyadaa rabshada wadee ha ka dayso. Hadday iyadu salaadiinta diraysoo leeday idinku duumiyana ka ogolaan mayno. Waxaan leeyahay cuqaashaa la sii daayo, shirkooda ha ka qayb galaan, dowladduna khayr ha ka filato, wanaag ha laysugu baaqo. Waxaan maanta isugu nimi inaanu halkan uun kelmad yar ka nidhaahno. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhig xal maaha. In ummadda xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso waxa u tarlay dowladdii hore ee duntay Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacanlibaax wax beli ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumadda waa loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso joogso qabqabashadii xadhigga dadkana aanay maxay hayday kala saarin. Waxaanu la mid yihiin shirarka ay qabsan jireen beelaha Soomaaliland ee mid walba ay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda. Yaanu soo jeedinayna sababtu waa maxay? Waxaanu rajaynaynaa inay midho wanaagsan oo in anfaca oo Soomaaliland u dana oo u dana beesha shirka qabsatay ay ka soo bixi doonaan. Haddii shirka dowladdu istaraatiiji hortaag, taasi waxay keenaysaa awalba innaga oo kala didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo hangaruufo iyo qayb qaybin uma baahna. Ali Cabdi Jaamac Cali Qamar Jineer Maax, Telefishanka Badcas, Hargeysa.